xasan sheekh berigii dhaweedee uu farmaajo ka adkaaday telefoonku dabkay inaga ridi habeenaya maalin waa soo hadlayay wuxuu laa waryaala maanta gurmad baan u baahnay markii la doortay maraykan wuxuu kaga hadlayay waa arkisay inuu dhaqdhaqaaqii iyo soomaaliland iyo caawimadii maraykanka doonaya inuu xayirana waa arkisay ninkaa habeenkii dhaweeta hadlayayna social media aad bay noogu ammaan jiray intii aanu wasiirka daakhiliga noqonay maalintii dhaweedna way isu qosliyay oo wuxuu ku hadlayay waa arkisay marka horta taariikhdaa dheere nimanka odayaashaa ee marka ay arrintu ku adkaatana ay gurmadka soo dalbadaan marka dambena ay sida xuni noola dagaalamaan runtii dees qaban maystee shacabkooda iyo dadkooda waxaan leenahay horta bal nimankaa siyaasiyiinta ah ee gudubta iska gelaya markiiba dee ha ka war haya marka abaalxumaduna ma wanaagsana dunidana dee imika qodho maaha waxaa laga yaabaa inay wax badan laysu baahdee marka isugu kii yar duba dhacdo cayad ayaa xumada joojiyaan soomaaliduna waxay tidhahdaa waxay kugu daran tahay marka kaad ka hiilinaysaana ku karto kaad u hiilinaysaana uu garan waayo u maangaab noqdo marka waxaan leeyahay ninkaas intaas isaga u dhaafi maaye.